madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka degmada Qardho, ururka haweenka iyo dhalinyarada magaalada. Soo dhaweyn kadib waxa uu kormeeray cusbitaalka magaalada Qardho lagu wado dib habeyn. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Dheer iyo agaasimaha cusbitaalka Cismaan Cabdi Aw Muuse ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, faahfaahin ka siiyey mashruuca horumarineed ee ka socda cusbitaalka. Qardho waxay ku taallaa meel santara oo gobollada oo dhan u dhexaysa. Markaan tusaale ku soo qaadano, garoow waxay u jirjiray laabuule bartan ayl sidoo kale, baylo sidoo kale, isku shuban sidoo kale, boosaas sidoo kale, ceergaab sidoo kale. Marka dadka intaas oo dhan marka xilliga ay noqoto in loo soo hayaama soonaha kan, waxaa la isugu yimaada soonaqa. Intaasoo dad ayuu kafar garaya cusbitaalka. Sidoo kale waa fiican cusbitaalka waa shaqeeya, qaybihiisa oo dhan waa shaqeeya, warbixintii soo kooban ilaa foodhinkii derbigaas ay ku dhigan tahay xogtiisa. Magaalada waqti waa magaalo seasonal, waxaa la joogaa waxa weeye May iyo June iyo July iyo August. Waa cusbitaalkaas isbitaalada ugu shaqo badan. Marka laga reebo dee cusbitaalkaas furimaha ku dhow oo gaalkacyo 4 jeer looga yimaado, ma cusbitaalada kale marka le ma jiro cusbitaal bishii 50 qof oo C-section lagu galo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqaadir Carshe Dhaqaaje ayaa bogaadiyay horumarka ka socda cusbitaalka. Dowladdu iyadaa bilowday cusbitaalka runtii amar madaxweyne baan lagu bilaabay. Lacagtii u horreysa aan bixinay waxay 150,000 oo dollar oo dakhliga dowladda ah. Intii ka dambeysana waxaan ku daray 400 oo milyan oo Soomaaliya. Qiyaasi la qiyaasayay kharash badan oo lama filaan baa soo baxay, sidaa hadda laynoo sheegay oo injineeradii iyo kulli iyo maamulka inoo sheegnay, guddoomiyaha degmada inoo sheegeen. Marka maantana meel fiican buu marayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa bogaashiyay howlaha horumarineed ee ka socda magaalada. Ku faraxsanaa inaan idinku nimaado booqasho isbitaalkii guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa isbitaalka joogaahi runtii shaqo wanaagsan oo markii hore dee isbitaalku uusan bilaaban iyo markuu bilowday shaqada ka socota intaba mar walbana waan xusaa inay yahay isbitaalada ugu wanaagsan Puntland. Shaqada fiican ee ka socoto, khidmad fiican iyo service fiican, adeeg wanaagsanna u sameeyay dalka gobolka iyo inta kale oo ku hareeraysan inta meelo kale ka timaada intaba aad ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsanahay isbitaalku inuu dhisme fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran waa qabtiri doona. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa la rajeynayaa in ay u sikicitamaan magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cabdinaasir, Star TV, magaalada Qardho.